السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين walaalyaal soo dhawaada maanta muuqaalka waxaan idin kula wadaagayaa shan ka mid ah ganacsiyada beeraha iyo xoolaha la xidhiidha oo aad maal gashan kartid xataa dhaqaale kooban aad ku bilaabi kartaan ganacsiyadan ayaa luqadda qalaad looga yaqaanaa agri business oo la leeyahay waa ganacsiyada dhaqaaleyahanada ugu badan ka soo saari doona qaaradda Afrika ama milyaneerada ugu badan insha Allah walaalyaal waxaan rabaa inaan shantan ganacsi aan idin tusaaleeyo oo suuqa baahi looga qabo ganacsigu wuxuu ku shaqeeyaa supply and demand maxaa suuqa looga baahan yahay maxaase suuqa la keenaya haddaba shantan ganacsiyada ee dalka gudihiisa iyo dibadiisaba fursada kale ayaan toos u gudagalayn ganacsiga kood walaalayaal waa in aad maal gashatid geela barqamaalada lo'da adhiga ganacsiyada caanaha suuqa keena caanuhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha suuqa Soomaaliyeed aan baahidooda la dhammaystirin waxaan dalka keensanaa caana maraaciyo carabaha laga keenay aad ogtihiin in meheradaha kafeterigu kafeega ay ku sameeyaan waxaa la keenaa caana niido caana amis caana sidan waxaanu caanaha waxa loo keenayo waa caano dhammaystiran oo fresh ah ayaan suuqa meheradihii iyo guryihiiba ayna helin waayo haddii kale uma baahneen haddii ganacsi caano nadiifa oo dhammaystiran oo qiimo macquula suuqa laga heli lahaa haddaba qofku markuu neef geela iibsado waxaa laga yaabaa maalintii in 2 mar ama 3 mar meelaha neefka la liso oo koombadii caanaha $1 iyo badh baan filayaa baa la siiyaa magaalooyinka Soomaaliyeed $2 ilaa $1 intaas u dhaxeeya magaalada joogtid koombada caanaha inta laga siiyo ama halka litir caanaha hoos igula wadaag si gaar ayaan laaf ku saari doonaa marka waxaa dadka hadda 10 neef haysta oo kale 10 geela oo dhalaya iibsaday $1 ama $1,300 si xaraga leh ayaa caanaha geela looga lisaa bishii oo ku socon kara marka shaqaalaha iyo kharashaadka laga reebo hadhowtaad ka jirtid lacag fiican ayaa kaaga soo hadhaysa marka ganacsiyada caanaha la xidhiidha ee geela barqamaalada la dhaho ee la soo liso ee suuqa la keeno waa ganacsiyada lacagta joogtada laga helo oo meheradaha shaaha sameeya ay iibsadaan guryuhu ay gataan suuqa laga iibsado haddii aad barnaamijkan caanaha ka sameeyay daawatidna 2 mashiin haddaad soo iibisid ka pasteurizer-ka caanaha ka dila bakteeriyada iyo ka qaboojinta ku haya ee taangiga caana fresh ayaad suuqii oo dhan aad gadi kartaa bishii oo dhan laga heli karaa marka mashruuca koowaad waa barqamaalada ama caanaha geela waad hataa hal geela 2 geela liso aad ku darsan kartid lacag kooban aad ku bilaabi kartid dhaqaale fiicanna ku shaqeyn kara waa ganacsiga koowaad intaan ganacsiga labaad u guda gelin waxaan jeclaan lahaa inaad like saartid muuqaalka haddii aadan like saarin si uu dad badan u sii gaadho ganacsiga labaad walaalayaal aan isleeyahay dad badan ayaa wax ka dheefi kara ama ka faa'iidi kara waa in aad dhanka xoolaha ka shaqaysatid xoolaha muuqaal isbuucan ayaan kaga hadalay yacni hilibka adhiga aad buu qaali u sii noqonaya geela oo neefka seelada burcaan arkayay Cabdisalaan Hereeri oo barnaamij ka sameynaya neefka ariga wuxuu marayaa $80 dalka gudihiisa dabadana maxaad malaynaysaa marka ariga geel oo kale waxay dhaheen ka ugu yar waa $450 ilaa $900 inta u dhaxaysa ayuu gaadhaa marka livestock xooluhu waa lafdhabarteena dhaqaale muuqaalkan ayaan ka sameeyay mashiino aad ku soo saari kartaan xoolo tayo leh oo hilib wanaagsan oo hilib ahaan loo koriyo muuqaalkan ayaa daawan kartaa meelahan sanaacniin soo saarayo isaguna waa mashruuca labaad ee ganacsiyada beeraha la xidhiidha ee ay markaa ay maal gashan karno oo 5 neef 2 neef 3 neef lagu bilaabi karo dhaqaale fiicanna uu ka soo xiroonayo mashruuca saddexaad walaalayaal aad maal gashan kartaa dad wadanka lacag ka sameeyay rabtina ka sameeysid ee ganacsi ah waa maalgashiga beeraha oo qaabab kala duwan inagii dhul yani fertile ah oo wax lagu beeri karo oo dihan ayay Soomaali oo dhan haysataa biyaha kaliya ayaa caqabada oo dadka badi ceelashii biyaha ayaa caqabad ka haysta marka laga reebo dadka wabiyada degan marka beeruhu xaqiiqatan rag badan aan saaxiib la ahay oo Mareykan ama dalka gudihiisa qaar joogan oo beera samaystay waxay ku leeyihiin sanadkan $25,000 faa'iido baan sameeyay 30,000 baan sameeyay 50,000 baan sameeyay basal fiican baa soo gooday oo aan beerta ka iibiyay waxa ay soo gooday babay fiican waxa sanadkan ii go'ay qara wanaagsan ama xabxab yani qudaarta dhanka beeraha ma malaysan kartid dad badan ayaa hadda qurbihii inta isaga soo guureen oo riigii dhisteen oo greenhouse-yadii samaysteen greenhouse ba samaysan kartaa hadda tamaandhada ama sanyaanyada oo kale waqtigan aan muuqaalka duubayo waxa la yidhi qaali ayay noqotay gobollo badan ayaa laga laayay marka beer greenhouse oo soo saarta 3 tan oo
tamaandho ama yaanya ayaad samayn kartaa, beertii furnayd ayaad samayn kartaa, basasha ayaad beeri kartaa. qudaarta weli Ethiopia ayaan ka keensanaa. Marka hadda aad ba Ethiopia loogama keeno, laakiin waa mashruucda ugu faa'iidada badan ee la maalgashan karo. xalaytan la hadlayay qof 25 kun ka sameeyay, isbuucii hore la hadlayay qof basal badan oo soo gooday oo $30,000 ka sameeyay. marka waa wax weli suuqa waxa lagaga dheefo. beeruhu waxay ka mid yihiin lafdhabarteena dhaqaale ee mashruuca saddexaad ee aad maalgashan kartid ee ganacsiyada beeraha la xidhiidha. ganacsiga afaraad ee dhanka beeraha la xidhiidha aan isleeyahay iyo xoolaha waa kalluunka. badda ugu weyn ayuu ilaahayna siiyey ugu dheer Afrika oo dihan oo ay nooc kalluunkii ku jiro, shirwadii dheh, tabadinkii dheh, faraskii dheh, gaxashtii dheh, noocyo badan oo kalluuna ayaa bisaynuubta dheh ayaa baddeena ka buuxa. waxaa hadda ka hor 5 sano ka hor aan habeen qolo hay'ada la socda aan u dirsanay laash dhan oo kalluuna ayaa 2 nin laashkooda aan ugu dirsanay inay habeenkii badda nooga soo iibiyaan. saad halkan ka aragtid laashka waxay habeenkii soo qabteen 500 oo kiilo oo kalluuna ka badan. waa 500 oo kiilo oo kalluuna ayaa laashka gudihiisa saaran. 500 oo kiilo, halka kiilo kalluunka waxaan filayaa $4 iyo bar $5 ilaa $6 inta u dhaxaysa ayaa laga siiyaa magaalooyinka Soomaaliyeed. marka waxaad dareemi kartaa haddii aad kalluun hal tan ah baddaada kala soo baxdid oo aad $3 xataa siisid waa $3,000. baddaa dihan haddaad laash fiican iibsan kartid, 2 dhalinyaro ah oo aamin ah oo wanaagsan oo si fiican kalluunka u yaqaana sida loo soo dabo, aad la shaqaysatid, talaagadihii aad dhigatid, in aad badda laftirkeeda magaalada aad joogtid hadday bad leedahay ama magaalooyinka ku dhow aad ganacsi fiican dhinaca fiishka aad ka samayn kartid. mashiinka kalluunka lagu qallajiyo hilibkiisa dehydratorka aad soo iibsan kartid, isaga oo sida adduunka kalluunka la qallajiyo la gado fish jerky oo kale aad sii iibin kartid, aad process garayn kartid, isagoo fresh oo hilib aad magaalada ka iibin kartid. xataa aad dalka dibadiisa dad waxaa jira aan anigu saaxiibo la ahay oo ilaa Canada geeya, Malaysia geeya, aad kalluunka aad dhoofin kartid. dadka hay'adaha dad ka soo qaatay Nairobi certificate oo haysta shahaadooyin ay kalluunka ku dhoofin karaan hay'adaha xataa jira. marka mashruuca afraad ee aad maalgashan kartid waa dhinaca kalluunka ayuu ka mid yahay. haddaad mashaariicdan aad ka heshay in uun insha Allah la wadaag qof saaxiibka ah aad iskala kaashan kartaan, ama dibadda ka imaanaya ama raba ganacsi inuu waddanka ka bilaabo oo fikrado bannaan doonaya. muuqaalka insha Allah la wadaag. ganacsiga shanaad ay ku soo gabagabeynayno waa in aad digaaga hilibkiisa oo dalka dibadda laynooga keeno iyo ukunta ama beedka oo hadda si fiican dadkii u barteen oo macmacaanka lagu samaysto guryaha loo soo iibsado oo sanduuqii $5 iyo badh $4 meelaha la siisto inta u dhaxaysa. waxaa ka jira shirkadaha Hargeysa, Muqdisho, Garowe iyagu bilaabay iskaashatooyin ayaa jira oo wax allaale waxay ukun soo saaraan meel isugu keena oo hadhowta suuqa ka sii iibiya. digaaga oo kale waa waxyaalaha aad maalgashan kartid oo dhaqaale kooban. 50 digaaga, 1 digaaga intaad samaysid ukuntiisa hadhowta suuqa laga iibsanayo, hodheelada cuntada ay ka iibsan karaan, makhaayadaha cuntada, guryaha, meheradaha adeega laga adeegto, dad badan ay ka gadan karaan. marka mashruuca ugu dambeeya waa mashruuca digaaga oo aan isleeyahay iskaashatooyin badan ayaa hadda ka shaqaysta oo faa'iido badanna waa laga heli karaa, aadna waa loo soo bartay xaqiiqatan, aad ba loo isticmaalaa ukunta. marka ka hilibka weli guud ahaan waddanka kama jiro. hilibka oo dhan Brazil ayaa laynooga keenaa. marka shirkad yar oo hilibka digaaga oo organiga soo saarta haddaad waddanka ka samayn kartid oo aad yacni digaagii dhali lahaa hilibkaas digaaga laga samaynayo mashiinadoodii waxoodii aad isku fadhiisiisid, waa arrin isagana guul badan. haddaad ka ukunta aad isagoo kasii faa'iido badan aad la maalgashan kartid iskaashatooyin aad wax ku darsan kartid, isaguna waa il dhaqaale oo lacag kuu soo saari karta. buugga dhaqashada digaaga ayaan kula talin lahaa hadda Hargeysa yaalla, Garowe yaalla, Muqdisho yaalla, meelo badan oo kala duwan yaalla inaad gadataan. xog badan ayaad isagana aad ka helaysaa. 5 mashruuc ayaan maanta muuqaalkan aan idin kula wadaagayo walaalayaal. insha Allah waxaan jeclahay inaad wuxuun ka faa'iiday fikrado badan oo kale wanaagsan waa idin soo wadaa. fadlan subscribe kanaalka saar lana wadaag qof insha Allah ka faa'iideysan kara muuqaalkan. muuqaalka ariga ku saabsan ayaan halkan meelahan aan idin ka tagayaa oo lafdhabartan 60% iyo dheeraad dhaqaalaha dalkeena ah. muuqaalka insha Allah isagana ka faa'iideysto daawada. walaalkii Sakariya Cabdullaahi علي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.